بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان والليلي اكسرسايز اي نصدرني انكستو اني قدنسكو سودين واني قدنسكو جوابين كل حاجة وقت قمارجين هي اي سؤالها شنطة انت كلاوا وضع اوريد مباوير حول بضن والمدين وقت جو بدن إن أيار قاعدة كرتوا سؤال شاو ضم بيسا مركا لما نروح لنا جربا ويكويشن دي سيركل كا كليه وحلا نجربا radius هي center of the circle لو هذا قدم بلين الدنيا إن سؤال كاستمر كات كشقين إيسو equation كلام مدون بنقان كرا إما إنه هي x square plus y square equal r square حالده تساسو كالو قريه سنتر كوه سيرو سيرو هديو يهي اغا سكوير بلا هديو يهي قاب كاسو كالا x minus h سكوير plus y minus k سكوير equal r سكوير قاب كامر كو قريه سنتر كو و h ايه k مركال لوالاس ايه نوكال راعين اينا equation ايدينا مركال لغا ريبا تاودن بيسا او إلا ادوها بيسو دي آنم كتوسو كال راعي كارين Okay. Dabadaad u fiirsato tan ugu horeysa ay mekaano x square plus y square equal 3. Waxay u qorantay x square plus y square equal r square. Marka horta centerku tan ugu horeysa waxaan oranaynaa centerku waa 0 0. Radius kuna waxa noqonaya halka r square waxa ku beegan 3 marka r square hadda tiraado waa 3 r waxa noqonaysa square root 3. Marka radius kina waa square root 3. تغور سورتو واتا انت كلا مدول بقاب كاسم بن راعين هنا طلبادو كلا سنتركو و اج اي كي و اج تي اغو حيو قرانتا مكاهان مركن ساو اغنو تين اللباد و حيو قرانتا x minus h square plus y minus k square equal r square بيو قرانتا مركا هالكي h تاو حتا لي 7 marka hadii calaamadu plus tahay macnaheedu waxa ka dhigantay h taad waa minus 7 halkii k dana wax yaalay 8 markeeda labada minus 8 mar haday tahay yaani k daad waa 8 caadi ah bay ka dhigantay marka waxa hadalnaa centerkaagu waa h iyo k centerkaagu equation kana labaad centerku waxa weeyaan h oo ah minus 7 iyo k oo ah 8 radius keenuna halkii r square taali 36 bay yaalla marka r square equal 36 r macnaheedu waa square root 36 oo ah 6 marka radius kan waa 6 iyo nota center key radius key ta saddexaad center ku waa 0 0 0 0 radius kuna waa number ka halka ay root ka laga saaray umuntu 1 root ka dib laga saaray waa 12 tan ht no waa 11 waa ta saddexaad centerki waa h iyo k oo ht waa minus 11 k dina waa minus 14 mar hadday plus waato minus baad qaadanaysa halkii r square noo xayala 28 aan marka rt waa 9 radius ki marka waa 9 tan muhiimka noo socona waa su'aashan iyadu ma habaysna oo qaabkan imka aynu aragno de uma qorna tan marka dhowr udaa la adeegsadaa wadooyinka mid ka mid ah hadan soo qaadano waa completing the square ka marka qaabki completing the square oo laakiin laba equation oo la isku daray ay noqonaysaa marka qaabkan waa shaqeynno balada steps ka ila raac marka hore wixii x wata dhinac baan sumarna oo tusaalahaan 2x square minus 8x wixii y wata dhan baan sumarna plus 2y square plus 5y equal baan oranna constantka oo 3 iyo 1 wareejinna minus 3 dabeedna saa u kala xidh marka hore saas aynu kala xidhannaa kadib qaybta hore tiro kastoo square wadata horgalaha laga saaraya yacni horgalaha ay wadato ayaa labada dhanba laga saaraya oo imika 2 baa laga saaraya waxay noogu haray x square minus 8 hadii 2 laga saaro waa 4x okay plus tan 2 ga horkalaha x square ta laga saarayna
إن وا y square plus 5 نا دي 2 لغا سارو 5 divided by 2 y equal minus 3 با لورانا كدب تبيح دا دحدا لبا equation با ميشي لامدو لبا تبيح دا حيلي دا تن تبيح دا دحدا وا minus 4 تن تبيح دا دحدا وا 5 over 2 مركا minus 4 كاسي تبيح دا دحدا اياد انت لبا وقايب سولة بيشباريسا ودن عول بوغينيسا سالان توغان هالكا اسكي يالو هرس x square minus 4x تبين 4 كاسي بلاس فضر نصا 4 divided by 2 x 4 divided by 2 تبين نوالا لبيتش باريه تف دو واحد نكرا كرنا دي لنا 4 divided by 2 و 2 دي اللي بيتش بارن دو 4 بركا بلاس 4 بين ونغ نصا اوكي بلاس بين ورن 2 into y square plus تنا تبيحدا دحدا هو 5 divided by 2 او لبا لو قيبي امك هدي لبا لو قيبي divided by 2 والورن دبينا والا سكوير ايه دينا اربان والو كيني مركا دي 5 divided by 2 هدي لبا لو قيبي احنا نقنص 5 divided by 4 بينا نقنص مركا plus 5 divided by 2y plus 5 divided by 4 دبينا وحان سمينا square equal بالورن ايه انتي aya dhinac walba loo geeyay aya hadana dhinac aan midig labadii baa loo geeyay salaan midig ta waxaynu yaalo minus 3 soo ma minus 3 ga waxa lagu daraya minus 3 ga waxa lagu darsa plus 4 kaas oo laakiin mar walba lagu dhufanayo 2 ga banaanka ka yaala 2 into 4 plus hadana 5 divided by 4 ka 5 divided by 4 ana dhaahdo 5 divided by 4 oo square kiisana wata 2 gaana lagu dhufanayo way intan dhexda hadii aan furfurno maxayna noqonaysaa intan dhexdu waxay noqonaysaa 2 into x minus 4 x minus 2 aan ilaahdo x minus 2 whole square plus 2 into tan iyadana hadii aan furfurno waxay noqonaysaa y plus 5 divided by 4 divided whole square intan marka waxa noqonaysaa minus 3 plus 8 plus arkan 5 divided by 4 5 square kare waa 25 4 square kare waa 16 times 2 dabeedna arkan waxa noqonaysaa 8 marka waxa noqonaysaa plus 25 over 8 see what 2 into x minus 2 whole square plus 2 into y plus 5 divided by 4 whole square equal 5 plus 25 over 8 halka markaynu marayno qaybtan iyada weli iida laakiin waxaad samaynaysaa labadan dhammaystir 5 plus 25 over 8 tan tan ugu dhufo shan isteeds ugu dhufo waa afartan plus 25 divided by 8 waa 65 over 8 ay noqonaysaa marka waxaan odhannaa 2 into x minus 2 whole square plus 2 into y plus 5 divided by 4 whole square equal 65 over 8 okay din dhinac walba tuu baynu qaybinana xaggaa tuu baa loo qaybinayaa xaggaa tuu baa loo qaybinayaa xaggan tuu baa loo qaybinayaa tuugan halka uu ka baxayaa halkan uu ka baxayaa tuugan wuxuu ku dhacayaa sideedan marka equation-keenu wuxuu inoo noqonayaa x minus 2 whole square plus y plus 5 divided by 4 whole square equal 65 over 16 halka markaynu marayno maxaynu haysanaa hadaba waxaynu haysanaa deynu gebigaba aynu wada masaxno halka markaynu marayno waxaynu haysanaa h iyo k h deyni waa minus 2 k deyni waxaynu noqotay h deyni minus 2 maaha waa 2 caadi oo plus 2 h deyni waa 2 k deyni baa noqotay minus 5 divided by 4 halkii radiuska ama rt waxa ii yaala r square halkii waa 65 divided by 16
aro kaliya marka waxa noqonaysa inta no root kaga saaray marka 65 root ka bixmeysa waa square root 65 noqonaysa 4 by 4 marka waxa oranna center key wuxuu noqday 2 iyo minus 5 divided by 4 radius kana wuxuu noqday radical 65 divided by 4 inta li naga doonayo marka intaas ayay noqotay.